magaalada Baladweyne xarunta gobolkiiran waxaa lagu waday inay ka dhacdo munaasabad oo xilka ku wareegaya gudoomiyaha cusub ee gobolkiiran Cabdullaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa dib u dhac ku timid. Qaar ka mid ah warbaahinada oo ku sugnay hoolka ay ka dhacaysay munaasabadda xil wareejinta ayaa la sheegay inay baaqatay isla markaana dib u dhac ku yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga oo madaxweynaha ku welinaya safarka ku jooga Baladweyne ayaa lagu waday inay ka soo qayb galaan xil wareejinta maanta lagu waday inay ka dhacdo magaalada Baladweyne. Wararka qaar ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu u dhaxeeyo gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle ka oo khilaafkoodu yahay mid inta badan soo jiitamayay. محمد توان علاو وراركة تلفزيون عالمي ستار بلد وينه.